shacabka soomaaliyeed meel kasta joogtiin waa idin salaamayaa. Xaaladdu waa kala degan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo badan oo ku saabsan duqa magaalada Muqdisho injineeriiso. Okay, marka dad badana waxaan aragnay oo mataqaanaa duqa magaalada ku dhegan, injineerka ku dhegan, sababa ay ku dhegan yihiinna ma yaqaanaan, because injineeriiso intaan ka aqaano waa nin wax badan soo shaqeeyey oo markii la dhaho dowladnima yaqaano, system yaqaano, laakiin dadka ku dhegan maxaa la dhihi karaa marka? Dadka ku dhegan injineeriiso waa dad mataqaanaa mooryaanimadu ay ku weynaatay ama qarandumiska ku weynaatay oo weli doonayo inuu mataqaanaa ninkii qarandumiska ahaay inuu dib usoo laabto oo macnaha rajo ka qaba taabid inuu dib usoo laabto ama cabdiraxmaan cabdishakuur inuu dib usoo laabto. Marka maxaa loo baahan yahay marka? Meeshan waxaa loo injineeriiso waa nin mataqaanaa Soomaaliya dowladihii lasoo shaqeeyey, waa nin afgaaban, waa nin mataqaanaa aqoon leh, waa nin garanayo sharciga iyo systemka yaqaano iyo waxa uu mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Laakiin ninka mooryaanka ah oo qarandumiska ah, ninka sawiradii soo saarnaya sida Taabid oo kale, ama ninka sawirka soo saarnaya Cabdiraxmaan cabdishakuur oo kale, ama Maha Salaad oo kale, nama kar noocaasoo mooryaanta kuwa doonayo oo weliba injineeriiso caynayo, kuwaas waxaan dhihi karnaa waa niman nolosha ka dhacay oo nolosha caadiga ka dhacay. Because qofku waxaa la dhahay Soomaalidu waxay tiraa qofka kabaha ka tiri la iskabiisa la fiiriyaa. Ilaah baa idinku dhaarshay injineeriiso afar dowlad buu la soo shaqeeyey, weli asoo dowlad ku dhigay miyaa la arkay? Taabidkii ammaanayaan tuugga ah oo qarandumiska ah oo xasiiq dhacay bay weli sawiradiisa saarteen, bay weli daba taagan yihiin, oo weli waxay daba taagan yihiin tuuggii la dhahay Cabdiraxmaan cabdishakuur oo badda Soomaaliya iibsaday. War mooryaanimada heerka markay gaarto, mooryaanimada markay heerka gaarto, dadku waxay u baahan yihiin qofka mataqaan. Anigu waxaan la yaababa dhaqanka mooryaanta markaan arkay ninka tuuggii ammaanan, ninka sharafta lan wacayaan, dadka sharafta leh wacaynayaan, waa ku dhegan yihiin. Cabdiraxmaan cabdishakuur baa lagu leeyahay waa siyaasi, hooyadiina siyaasi ma naqan, aabihiina siyaasi ma naqan, Cabdiraxmaan cabdishakuur. Taabid bay ku leeyihiin waa siyaasi, aabihii siyaasi ma naqan, qabiilkiisina siyaasi ma naqan. Taabid marka runta laga hadlo waaye, siyaasaddu micnaha ayagu waxay ka gaareen ninka kabaha xaday siyaasi u yahay nimankan. Laakiin ninkii sharaf leh oo mataqaanaa oo noloshiisa caadiga ay tahay oo dowladnimo garanayo waa caynayaan, way ku dhegan yihiin. Mudan Xas Cali Kheyr waa ku dhegan yihiin, injineeriiso waa ku dhegan yihiin, tuugadana waa ammaanayaan. Soo marka micnaha maalkan subaxa kacab inaha mooryaanimadu lagu faano, in lagu faano tuuganimada, in lagu faano qofka mataqaanaa waxado, in lagu faano qofka mataqaanaa nolosha caadiga ka dhacay. Marka Ilaah baa idinku dhaarshay Mataabid iyo injineeriiso waa maal la isla dhigi karaa? Ma Ilaah baa idinku dhaarshay mooryaan Cabdiraxmaan cabdishakuur iyo injineeriiso waa maal la istaagi karo? Ayagu laakiin maxay naga iibinayaan anaga? Dad sharaf leh ka dhigaan, dad sharaf leh, sharafi meel ba'day, sharafi meel ba'day. Kuwaas hadday sharaf leeyihiin, dee sharaftu magaca sharaftu waa in layska tuuraa, waa sharafnimada waa in layska tuuraa. Waa kuwa shala qaylinaya, canshuurta ka qaylinaya. Goormay canshuur yiqiinan? Bal hadda anigu waxaan leeyahay bal ninka la yahay Cabdiraxmaan cabdishakuur, goormuu canshuur yiqiinaa asiga? Canshuur intuu ka yiqiinay, meel canshuur lagu qaado miyuu arkay? Taabid meel canshuur lagu qaado ee maqaam looga shakeeyo miyuu arkay? Micnaha qaladaadka jiro waaye marka, qaladaadka jiro oo micnaha hadda la yaaban yahay. Markaad aragto adduunyada markay sii dhammaanayso, tuugada loo saabiyaa iyo ninkii qarandumiskii ah baa kor loo qaadaa, ninkii sharaftana waa lacayaa. Yaa marka anigu waan fiiriyey marka dadkan waxa waaye upside down, upside down waaye, upside down, upside down. Kuna sharaf ma ahan qof sharaf leh in la caayo, dee nimaa sharaf weligiis lahaynba. Haddaad dhahdo sharaf aa uu sheekayso, akhlaaq aa uu sheekayso, aad wax fiican ugu sheekayso, maba yaqaane. Qofka markuu waayeel noqdo uu wareero, waayeelkooda xataa lamid waaye, waayeelkooda xataa lamid waaye. Waa arkay Nurcadde meelow ku wareega maqaaman dhisaa u dhahaa. Nurcadde waa nin duqoobay oo naaga badan lasoo koray, dhaqan dumar leh. Markaas baa lagu leeyahay maqaamka gobolka Baraandir aan dhisaa ku leeyahay. War gobolkan Baraandir nin baa xukumo, injineeriiso baa xukumo taagan. Yaa marka Nurcadde waayeela oo qol ku xiran iyo Taabido kamiis kala xadaayo iyo Cabdiraxmaan cabdishakuur oo mooryaana iyo Maha Salaad oo tuuga, dee hadday dhahayaan maqaam baan dhiseynaa, dad baan ka mataqaanaa wax u qabanaynaa, kuwa wax u qabanayan baa ka liito, kuwa dhegaystaa ka liidato.
aqliga moryaantu waa aqaan aniga moryaantu hal uu jibay leedahay in layska celiyo sharcigan la baro moryaanku ugu weyn waa kuma maalin kasta wax u haysiiyo daabe calisow waay moryaanku ugu weyn waa daabe calisow halkaas buu fadhiyaa qol buu iskaga xiraya halkaa buu fadhiyaa odaga nuur cadana waa la wadaa ul buu wataa maqaaman dhisa walaxaan qabaha war shalay maxaa wax u qabo weys shalay 13 sano ka hor maxaa wax u qabo weys nuur cadde midkan taabidka ladhahay tuug eh shalay muxuu wax u qabo waay taabidkan tuug eh eeadan ay dhahaya nin sharaf lu ahay moryaanka eh ma taqaanaa moryaanimada kusoo weynaaday shalay muxuu wax u qabo waay cabdiramaan cabdishukuurka hadda ay naga dhigayaan siyaasi markuu shalay badda soomaaliya iibsanayo muxuu wax u qabo waay muxuu wax u qabo waay ma salaadkan qaylinaya shalay muxuu wax u qabay markuu lacagta dadka xadaya tuuganimada uu kusoo koray habeer anigu moryaan de anigu marar badan baan la hadlay injineerkan waxaan leeyahay injineeradiisa waxaan leeyahay kuwaan oo kale soo xirxir magaalada muqdisho dee lagu arkay xir xabsi gey godka jilicu waa lagu aruuriyo sharaf ma lahane oday sideeda jira 9 sano kusii socdo dee ninku markuu dhaqan dumar leeyahay ama ha weynaado ama ha yaraado waa dumar waaye anigu ninka la dhahay ninka la dhahay nuur cadde waa oday waayeela uma taqaanaa naaga badan kusoo dhex karay waagu yaraa dhiis caanuhu qaadi jiray dhiilaha caanuhu wada jiray marka 9 gabdhood raac jiray marka dhiis caanaha lasoo qaadayo dumar badan baa la sadaacaa mugta asigu waa daba socday marka waa daba socday caanuhu wax ka qaadi jiray taariikhdiisu waa lahay murcadde taabid taariikhdiisu maxay taariikh madowa taariikh madowa taabid haye ninka la dhahayo siyaasi anigu leh siyaasi marka ninka dhahay siyaasi dowladan gaarin shan bilood dhahay mucaaradan ku xadir waxaan shukuru muqdisho dhexdeeda ka furnaayo maqaam iyo waxa aan dhisaa iyo dowladan saxa iyo lacag aan qaybinaa iyo ma tuugnima dowlad lagu saxaa ma tuugnima cad baa dowlad lagu saxaa oo wax lagu mucaaradaa adeer marka dadkan anigu horaan u sheegay dadkan horaan u sheegay cabdi raxaab shukuur waa sdg runtuu arkay taabid boorsiin suu qaatay runtuu arkay odagan waayeelkaana magaalada muqdisho ma karaba may imaan karo muqdisho odagan waayeelka nuur cadda dhahayo meelihiisa iskaga wareego marna suudan ha tago marna ha tago switzerland meelaha ku wareego habraha waayeelka meelihiisa iskala qaylo maqaadkiisa iska cuno odagan waayeelka ah maqaamkiisa ka shisakeeyo marba ma taqaana bakoorada loo dhiibo wax kalo taariikh haya malaha taariikh kale uu leeyahay yaa ma jirto dhiishiisa caanaana uu soo dhaafay waagu naaga raac jirana waa soo dhammaatay waa soo dhammaatay marka dadkan ma tali jirine talana meel kuma lahayne qalad bay ahayd ba taabid inuu noqdo magaalada muqdisho anigu waa aqiinay taabid inuu moryaan ahay qaran dumis ahay waan garanayay taabid ninkii sadoqi khiyaanay waa casi shiqo khiyaanay yaa ninkii xasan khiyaanay oo ma fiida iska ahay sadoqi khiyaanay soomaalidu sadoqa waa xushmaysaa yaa ninkii khiyaanay taabid yaa iyo nuur cadda oo ma taqaanaa khiyaano qaran ahayba oo asna khiyaano kusoo caan baxda khiyaano habra u caanaa ka xadi jiray dhiisha caanaha markay dhigtaan gabdhaha yar markay asiga la socdaan wuu yaraa gabdhaha dhiisha caanaha markay dhigtaan caanaha waxa jiray waa ogyahay nin micnaha kusoo koro waa inuu wax laafto shiito maxaa la mataqaanaa shaafto kusoo koray ninkan shaaftada wuxuu kusoo bilaabay soo yar caana xadu uu ku bilaabay caana xadu mara ku bilaabay banga xadu uu ku bilaabay dowlad dhaco uu ku bilaabay hadda sheeke aan la joogin wadaa mar kale shaafto kusoo koray shaafto ninkaa dhahay cabdiraxaan cabdishukuur naftigiisa maxaa waa qaran dimis waa waa nin mataqaanaa lasoo shaqaysan jiray xasan daahir awes waagi maxaakimtu waa la yaqaanaa waa nin afka u dubnaa jiray waanin adeerkii waxaas adaara uu soo isla shaqaysan jiray argagixiso ahay labadaba nin argagixiso ahay oo halka kusoo dhuuma jiray yaa xasan daahir loo soo shaqaystay de adeer ninkaa deyso lagu aamini karaa marka see shacab soomaaliyeed lagu aamina adoo aaminsan qofka inaad diishaba kaasoo horjeedo oo mabda diin aaminsan see u dhigi kartaa soomaaliya madaxweynuhu noqonaya aqliga dameerada waa aqligaas aqliga dameerada waaye cabdiraxaab shukuur aqliga ugu fikirayo nin mabda aaminsanaa maxaakiimta ka mid ahay xasan daahir shaa la soo cabi jiray iyo rag badanoo argagixisayaasha la soo cabi jiray baa raba dalka soomaaliya inuu xukumo qofkiis mataqaanaa warkiisa kasoo jirtan wuxuu leeyahy gacmaha laga jaro cabdiraxaan shukuri waxba isqarin inuu wadaad yahay inuu dadka mataqaanaa shaafteeyo inuu ururka mataqaanaa maxaakiimta ku jiray waxaasoo dhan waa la ogyahay taariikhdiisu waa lahaya cabdiraxaan shukuur odagan dhiisha caanaha xada jirina taariikhdiisu waa lahayaa marka adareyaal marka waxaa waaye nin argagixiso iyo nin dhiil xadi jiray iyo islaamaha caana ka xadi jiray iyo nin sadoqii xadi jiray iyo nin jeebsib ahay maasraad muxuu ahay jeebsib iska ahay taariikhdu le maxaa maasraad ya marka macnahaad waxaa la rabaa dadku waxay rabaan inay taariikh ka shekeeyaan ay nidaam ka shekeeyaan
لكن تاريخ هذا الهن وهو أنا الهن وهو كسور أنا الهن هذا هذا وعم كل حكومة تسوى جنمو جنم عدوى يا تاريخ الحكومة هاي نو عسلا أو سامالي حكومة الحكومة هاي ما الحكومة هاي تاريخ الصومالي نو عسلا أو عقبتي تاريخ الهستوري الصومالي مش سومري تاريخ الصومالي الحكومة هاي نين عرق بس عرق سجيد أو عقبتي الحكومة هاي مش سومري عبد القاسم بقصو دواي عبد القاسم بقصو دواي أفر سنة كل ما يستمتع قلنا وترك ويا العمر وعزله عوسو دواي ويل كان على جاف وأرت وعزله إلى تكلم برتين بالربع على جاف كوالف كمدة داود وعزله معه نطق إني برتان الربع على جاف كمرك على جاف وعزله وحواي دخل مؤي على جاف قبيل كلاه وعزله معه نمن داود دواي لكن وعزله كاركود وعزك تان إنه حاسس شق مدعونا هاي أي كو نطق كده العيان حاسس شق مدعونا هاي حسن سيقا وعسلو لغو سيقا وكوميونيتي كوميونيتي محل الأمريكا داد اسكو يماضي كوميونيتي داد مقصو وداد اسكو يمدواي على جاف نمكا لدهو داود بلد جنايين داود بكتر سنايين داود بكو قرام هايين حد دو منطقة ناين وانكي حوغا وعسلها قلين مركو عربا نو وعسلها قرمو حل قبطي نين ايرانا قرمو حل قبطي صوماليك قبطي عبد المعب سكور ايو ويل كان منطقة نا تابد ايو متقانا كو كسي ري يا لغو لغو وروريغني على جافنا وعسلما هاني بل وعسله تاريخ لكينا ادنك دلكان سو حكومي انين عيره او دلكان سو حكومي بل نو شيغا او خيلك او سري لو ديبي ما جرو marka waxa loo baahan yahay baash in runta laga sheego ninka aan soo tiray diib jiray oo maskiinka ahay oo mataqana oo qamaamka ahay haduu dhaw dalkan xukumaaya de anuu halka xukumaaya marka halkay dad kale aanay marka dadku waxa ku jiray halkay qabanaayeen dadku waxa hagaaji jiray halkay aadaayeen marka waxaan leeyahay dadka ma taqaana meelaha ka soo qeylinayo oo dadka sharafta leh ku dhigan oo dadka ma taqaana maanikasta lagu ku dhigay ha joojiyaan edeb hayeeshaan edeb hayeeshaan bus taariikhdu waa qoran tahay taariikhdu waa qoran tahay taariikhda awga waa taariikhda awga ka soo reeso waa maanikasta in lagu soo celceliyo laakin in lagu soo celceliyo isoo kale ma afraxa dalka qabtay general daud iyo waxaasi muku caawi karto because nin jaraa ni askari ahay aan xil gaarin loo dhiib oo loo magacaabay marka inaad ku celceliso soomaaliya markii general daudka muxuu ku helay marka general daudka xilka muxuu ku helay marka aan ka hadalne bal ninkaasi hadda ay sheegayaan xilka muxuu ku helay aan ogaanay inaan ogaan rabno xilka wuxuu ku helay ninkan riyaalatiga aan ka hadalno marka waxaan rabaa general daud xilka muxuu ku helay waa su'aal fiican xilka wuxuu ku helay number 1 waxaan arday maxamed abshir number 2 siyaad baran noqday asigana muxuu noqday la number 3 na liqliqtaan noqday number 4 noqday marka xisaabta markay xisaab baa lagu qaaday baas asoo number 4 baa loo ilduufo iska siiyay rag baa siyaad baran kaga lahay liqliqta kaga lahay waa la siin kan waa loo dhiibi man darajadi ma lahayn markaas in loo oo ma taqaana ku gaar lahayn waa loo dhiibay laakiin marka waxaan rabnaa dadka qeylinaayo oo maanika sadahay xukunka xasan cali qeyre qabsaday xasan cali qeyre ku dhigan xasan cali qeyre war xasan cali qeyre taariikh buu leeyahay war injineer riiso taariikh buu leeyahay bal nimankan qeylinaayo oo dawladda aan dhinac ka soo marin aan meel ka soo gelin oo isku sheegaya mucaaradka waxaan rabaa bal taariikhdiina inaad keentiin taariikhdiina inaad isku keentiin bal noo sheega taariikhda leedihiin bal taariikhday leeyihiin bal ha sheegaano miiskana ha keenaano ma loo baahno buuq mana loo baahno qaylo taari meeshaan taariikh baa jirto system baa jiro adduunku wuxuu marayaa in nin walba wuxuu yaa u sheego adduunku wuxuu marayaa war halkee wax ka soo qabata adiga laakiin unukaale ma soconayso maqaam beena ma soconayo system beena ma soconayo tuugnima ma soconayso ya marka marugu waxaan sheegayay waa run waana reality taariikh baa laga jeegaynayaa taariikhda beenta dadka ee dhodhoobeena waxaan rabnaa inaan geeska dhigno anigu maanta daa idhaahda cas daayir awes nin fiican buu ahay oo sharaf leh kaa dhegaysan maayo cabdiramacam shukur daa idhaahda nin fiican buu ahay kaa dhegaysan maayo indhacadda daa idhaahda nin fiican buu ahay kaa dhegaysan maayo galaal daa idhaahda nin fiican buu ahay kaa dhegaysan maayo ma kaa dhegaysanayo bicos taariikhdoodan hayaa taariikhdooda mugdi bay ahayd mugdi bay ahayd haddaa idhaahda marka ninkii la dhihi jiray jeneraal daa'uud nin fiican buu ahay dalka soomaaliya wuxuu soo qabtay kaa dhegaysan maayo
salaad gabeer hadda dhaada ka dhigaysan maayo xuseen kulay oo hadda dhaada ka dhigaysan maayo abu kurjiis hadda dhaada ka dhigaysan maayo intaas aan daba dhigay dhaada ma ka dhigaysanay because taariikhda baal madoobay kala hayeen taabir dhaada ma ka dhigaysanay marka dadkii la xukumi jiray rabay inay wax xukumaan marka dadkii la xukumi jiray oo wax loo sheegi jiray baaba sharaf inta loo yeelay leeyahay cashuur bixiya dawladda qaladka ugu weyn ay gashay dadkii la xukumi jiray leeyahay war cashuur keena dawladda waxay ku qaldantay waxa way cashuurta dadka in la weydiiyo ma in laga qaado eed in laga qaado oo loo dhiib cashuurta kii dhiib waana xabsiga la geeyay laakiin nina nin oo ma taqaana aan madax loo sanaaxi jirin markaad madax u sanaaxdo wax badan waa ku ogaanaysaa markaas wax badan waa ku ogaanaysaa wax badan oo badan oo badan waad ku ogaanaysaa marka waxaan rabnaa dadka inay dowladdan sharafta leh oo mataqaana hogaamiyo mudane xasan cali keere xukuumaddan aan la shaqayno xukuumaddan waa dhaqaaqday ciyaalka meelaha joogjoogo qaylinayo oo u horreeya daabe cali sow bal daabe cali sow taariikhdu leeyahay iyo awowgii taariikhdu leeyahay bal ha keeno daabe cali sow waa qaylinayo maalin kasta injineeriyadii sow caynayo oo injineer ku dhegan oo duqa magaalada ku dhegan cusub oo maalin kasta caynaya bal daabe cali sow qol adaa ku xidhan bal taariikhda awowgaa leeyahay iyo awowgaa wuxuu dalkan usoo qabta bal noo sheegaan kaa dhegaysanaya awowgaa waa ninkan mataqaan xasan daahir awasiyo cabdiramaan cabdishakuur iyo nimankaas waa awowyaasha taariikhdana history kuma lahan soomaaliya taariikh aan ahayn shaafto iyo biyo dad laga iibiyo iyo guri la dhaca iyo waxaas lagama sheekeynayo mooryaanima lagama sheekeynayo marka waxaan rabaa inaan la hadlo kuwan kaloo taageeraya taabid ay isku qabiilka yihiin waxaan rabaa inaan ogaado bal taabid iyo qabiilkiisa taariikhu leeyahay miiska ha keenaano adigoo qaylin adigoo dhihin wa historigan aan leenahay adoo caytimin bal noo keena bal aan naga dhegaysane taariikhda noo keena taariikh cusub noo keena waa dhegaysanaynaa anaga si fiican baa u dhegaysanaynaa laakiin dameer aan wadi jiray buunshan qaadi jiray isbaara itile taariikh ma aha taariikh ma ahan taas isbaara itile iyo guri qof leeyahan haystaa iyo beer qof leeyahan haystaa iyo waxaasi ciyaal marka jooga mataqaanaa aan bilaa iyo daabe cali soo dhaa ciyaalka marka joogaan bilaa iyo waxaas taariikh ma aha taariikh baa loo baahan yahay meeshaan waxaa la rabaa dalkan dad baa xukumi jiray dalkan dad baa u tali jiray adigu waxaa ahayd gaariga dabakaful baa ka ahayd adoo dabakaful ka ah baa lagu ogolaaday maanta inaan miiska soo fadhiisto hadalka adoo dabakaful ka ah oo gaariga dhaho kusoo booda oo dhihi jiray gacanta ku garaaci jiray gacanta ku xanuuni jirta bac bac markaad siiso gacantaa ku xanuunayso gaariga dhiigta lasoo koro gaariga dhiigta lasoo koro maanta dil u dhaha gudaha soo gal qofka ku dhaha gudaha soo gal dee waa inaad u mahad celisaa waa inaad dhahdaa walaal tanki waa maadsan tahay ya marka injineeriiso oo kale inaad cayso injineeriiso waa nin laf way ka dhashay oo mataqaanaa xamar ragga ugu awoodda badan ah baanbaana looguma tegi karo wiilal yaroo taabid ilma adarihin iyo aska qaylinahan ma ogiya taabid suuqiisoo ka baxay meeshaan waa la kala laandheerisan yahay majority minority waa la kala laandheerisan yahay waana la kala laangaabsan yahay marka taas in la ogaada la rabaa taariikhdu maxay ku tahay marka adiga ya taariikhdu maxay tahay marka aan ogaanay taariikhda ee mooryaanta ku faantaan rabaa inaan ka hadla marka nimankan mooryaanta ah oo dhahayo xamar baan maqaam u dhisaynaa wax kale ma yaqaanaan maqaamka micnihiisa lama yaqaano afar habrood oo nurcadda hogaaminayo iyo afar ciyaal oo nurcadda hogaaminayo intay qol isku xiran dhahay maqaamaan dhisayna xamar ma tegi karaan kow daabe cali sow qol buu ku xiraya meel buu iska fadhiyaa halkaas buu joogaa marka waxaan leenaha taliyaha ciidanka xooga saadiq john waa inuu dadkan shaqo ka qabtaa saadiq john waa ninkii guriga cabdiramaan cabdishakuur gala waaye saadiq john waa nin shaqadiisa iyo dowladnimada yaqaana waxay tahay annaga waxaan u baahnaa saadiq john oo kale qof qabiilka weyn hankiisa qof uu ku gudba qabiil hankaaga hadduu qabiil dhaafo nin sharaf laa tahay soomaali weyn baa ku taageerayso saadiq john qof kastoo soomaaliya maanta magaalada muqdisho jooga uu jecel yahay because amniga magaalada muqdisho ninka keena saadiq john waay because saadiq john waa in loo mahad celiya maalin kasta daabe cali sow iyo gruubkiisa ciyaalkiisa saadiq john bay caynayaan maxaa loo caynayaa waxay u caynayaan si wax kale ma ahan waxaan xadayna xaday leeyihin war tuugnimo ma rabu dhaa saadiq john anigu waxaan rabaa ciyaalka muqdisho jooga inay iskool aadaan ciyaalka muqdisho jooga inay wax bartaan ciyaalkana inay nolol yeeshaan mooryaantana nolol ma rabaan marka saadiq john xaniyaha ka garaaco kulligood guryaha uu galo ha soo ka qabto bcause darajo kale ay leeyihiin anigu ma garanayo darajo kale ay leeyihiin iyo wax kalean leeyahay ma garanayo aniga bcause waxaan rabnaa inaan saadiq john anigu waxaa waaya ninaan aad u aqaano
waa nin aad u garanayo, waa nin jecel dowladnimada, waa nin jecel sistemka, waa nin jecel wanaagga. Marka wanaagga haddaan jecelnahay, maxaa loo baahan yahay marka? Wanaagga in laga shaqeeyo waay. Wanaaggu waa in laga shaqeeyo. Haddaan wanaagga laga shaqeynin, waxaad noqonaysiin dad wanaagga ka kala cararo, u soo kala cararo mataqaanaa moryanimada. Maalin kastaan u sheegna waxaan dhannaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa ku salaamayaa. Anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ka hadlayaa Saadiq John iyo magaalada Muqdisho amniga soo ugu dhigay. Soo aragtay arrimaha noocaas. أمنيك مقال مقدش هو بنفسي يعني الحمد لله دولة دعنا فرح وهيسو ما شاء الله واحد كم خلنا نجرو لكن دتك عينا يا صادق جون وهو رأي ذهب على سو يدت بدون ما نكتب كل جن نكاس شرفت له ما هي عينا يعني هو تصد لا لوش قاتيا لهم نقول بعوان نقول الله سبحانه وادت معنا شرفت رادينا يموري أنمو waadad waxa waa musuqmaasuq rabo waa corruption dawladda corruption waxa waa laga diiday miisaaniyada rasuul la timid lacag kasto meel khaldan ku bixi jirtay meel saxan ku baxda waxay dhana ka soo aftarmay marka waxay rabaan dawladda oo waxay rabaan xisaabtan la'aan ay wax u socdaan taasna ma dhici doonto dadii ay raali ka noqdo ee waxaan rabaa dadka kale oo ku dhigan duqa magaalada engineer Yusuf ninka sharafta ku dhigan maxallada ayana nin kartay leh waa nin waxa way dawladda xeer badan ka soo qabtay xilkan maanta ayana lahayn gabadaraha gobolka iyo duqa magaalada isku yahayna waa xil ilaahay ka sokow darajadiisa ama ragnimadiisa ay gaarsiisay waa nin iftaana waa nin caqli badan waa nin karti badan wax badan waa nin ka bedeli kara dalkaan say la tahay meeshay taabid uu dhigay meel ka fiican inuu dhigi doona rajeynaya haduu ilaahay halkan noqdo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taabid markuu duqa magaalada muqdisho ahay waxaa lagu cantaa qof kasta oo qurba jooga dhinaca dumarka aan u badino inuu aad u soo dhawey jiray arrimaha noocaas maxaa ka jiro may wallahi taas allahu aclam ani aakhira isweysan garatay iyo xasan xirsi laakiin wixii oo muhiim ah aan ka hadlayo taas allahu aclam allahu aclam laakiin waxaan ii sheegayaa taabit iyo injineeriso qiimeyntiya ku wadaa labadoodana ki fiican waa soo sheegi doonaa hadduu ilaahay raali ka noqdo aadi aadan ku salaamayaa xildhibaane inka aadi aadan ku salaama xildhibaane thank you marka waxaan rabaa inaan shacabka aan ka hadalno waxa reality ah because haddaan laga hadlin reality-ga iyo waxa markaa taagan aan laga hadlin waxaan naqanaynaa dad beenta isku siciyo beenta waqti lagu isku sicinaya waa dhammaatay dadku waxaa loo baahan yahay inay wax fahmaan dadku waxaa loo baahan yahay inay wax gartaan haddii aad wax garan weydo aad garan weydo sistemka dowladnimada aad weli ku dhegan tahay dadka sharafta inaa ay sida injineer Yusuf sida mataqaana maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha dalka sida mudane xasan cali qeyre dadka sharafta sida saadiq joono kale dadka oo macnaha magaalada muqdisho maanta amniga ay joogto soo celiyay dib u soo celiyay haddaad ku dhigantahay macnaha waxa waaye waxaa cadaynaysa inay mooryaan aan tahay kuwa mooryaantaana kor u qaado kuwa qaran dumiskana kor u qaado taas macnaheedu waxa waaye qofkaas wuxuu qabaa cudur la dhahayo maskaxda ka jiran wuxuu u baahan yahay qofkaas oo kale waxa la dhahaa waxaa dhibaayo carabta dhibayso urkuu jecel yahay marka waxaan leeyahay shacabkana u sheegayaa inay arrintaas la socdaan ay mataqaanaa ay soo dhawaadaan meel kastay joogaan marka aniga markastoo ku celiyay waa ku celiyay waxaan u sheegayaa dadka inay wax fahmaan halo asalaamu calaykum waxaan rabaa inaan wax yar ka weydiiyo injineer Yusuf bal taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa magaalada nooga waran injineer Yusuf waa nin waxqabad badan maasha allah maasha allah waa nin gobolka banaadir u dhashay waan garta marka waxqabadkiisana google kiiba ku jirtaaba dad in loo cabeeyo waa wax laga fiican yahay aniga shiba ahaan sidaas waan garta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka wali taageersan taabid oo injineer Yusuf caanayo iyo daawo cala soo dadka caaynaya maxallada injineer Yusuf ninka sharafta leh wallahi bilaa talaa waxa leeyahay aad ugaga ma aadan uga cambaareeya nolosha dadka ka dhacsan oo ina injineer Yusuf uga fan ee tahay aad u xumeyn aad uga cambaareeyna waan garta maxallada marka dadka qaarkood markaad aragtid
oo ku dhegan. waxaan leeyahay waxaan leeyahay iska daaya iska daaya waxaas ninkaas wuu tagay, mana soo noqon doono, waa lagu qaldoomay laakiin mana soo noqon doono. Marka waxaan leeyahay iska daaya iska daaya waxaas inaad yar. ugu dambeyntii maxaa u sheegaysaa shacabka ku dhegaysanayo? waxaa u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in uu yahay injineer yariis oo boqorka banaadir, una noqon doono boqorka insha allah madaxweynaha mustaqbalka, inuu noqon doona rajeynayna. Marka waakaasa waxaa idin leeyahay guul injineer yariis iyo inta taageersanba guul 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 iyo gabanimo. Aad iyo aad ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Okay, qof walba uu dhiibanaya fikirkiisa waa soo wici karaa dhinaca maasitika, aga soo wici kartiin. Waxaan ka hadlayna waa system iyo dowladnimo. Waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno taariikhdu maxay tahay, Soomaaliya maxay soo martay. Dadka waxaan rabaa markasta qayliyo, maxay la qayliyaan? Darajo ee lahayn qofka duugaar waa qaylinaya. Marka ninka la dhahay taabid darajo uu lahayn baa mataqaanaa, la gaarsiiyey beeshiisana waa qaylinaysaa. Dad kale waxaa jiro ku sheekeeyo maxamed cabdullaahi farmaajo inay taageereen, waa taageerna dhahayn haye, si fiican baa u taageerna, waa garab istaagna farmaajo. Kow maxaa la sugaya markaas in laga dhigo ra-iisul wasaare beeshas? Isla beeshi markay ra-iisul wasaare weysay maxay bilowday? Alo, asalaamu calaykum. Alo, live aan ku jirnaa, ma maqlaysaa? soo dhawow shacab badan ba caawa waxaan ka hadlaynaa ninkan sharafta leh injineer Riiso, dad badan tuugaabaa ku dhegan, aan ogoleen dowladnimada, oo mataqaanaa doonaya in lagu laabto mooryanimada. Dadka noocaas maxaa leedahay? waa laga daraya anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo taliyaasha la magacaaway. Marka topiga waa goorma? topigaas waxaan mar kalean ka hadlaynaa insha allah habeen dambe. Hadda laakiin injineer Riiso waan ka hadlaynay waxqabadkiisa. Marka topigaas mar kalean ka hadlaynaa. waan garatay. marka wuu qalmaa taabid, wuxuu aa nin reer galgaduuda shaqo kuma lahayn magaalada muqdisho. marka injineer yariiso waa dadkii xaq u lahaa magaalada muqdisho. waana soo dhaweyneynaa. aad iyo aad umaasta, waa ku salaamayaa. aad iyo aad umaasta. okay, marka dadka hadda ninkan su-aal fiican buu sheegay. wuxuu yihi taabid waa nin u dhashay galgaduud gobolka ceeldheer, asagoo ceeldheer ku dhashay ayaa laga dhigay duqa magaalada. maxaa laga rabo marka inuu dhaho thank you, shaqo fiican u qabto oo mooryaanimada iska dhaafo? adoo ceel dheer ku dhashay, haddii lagaa dhigay duqa magaalada Muqdisho oo ceel dheer ka imaaday iyo meel dhagax badan ka imaaday, haddii lagaa dhigay duqa magaalada Muqdisho, dee adar waxaa la rabaa inaad edab yeelato. marka anigu waxaan rabaa dadka dhinaca aan Muqdisho u dhalan oo jagooyinka la siiyey inay maxaa laga rabo marka, sida taabid oo kale maxaa laga rabay inuu magaalada edab ku joogo, beeshiisana inay edab yeelato? bcause meeshaan berki la dhaho magaalada aan Muqdisho beelweynta waa isla xamar ma degano, ceel dheer ay ka imaadeen, rati abgaal xamar ma degano, habar gidir xamar ma degano. marka dadkan xamar deganeen baa ugu af dheerba kuwo badanoo rati abgaala qaylinaya arkay oo dhahay maqaaman dhisaynaa, iyo kuwo badanoo mataqaana waxaan arkay habar gidir oo qaylinaysa dheesa xamar baa wax u qabanaynaa. war horta galgaduud iyo ku laaba gaalkacyo wax halkaa wax u qabo. rati abgaalkana waxay u baahan yihiin inay ku laabtaan Hirshabeelle, waceyslaana waxay u baahan yihiin inay ku laabtaan meesha la dhahay mataqaanaa ceel dheer iyo meeshay caanaha ugeli jiray ku iibi jireen iyo masagawaa. marka maxaa la rabaa ninaan xamar u dhalan baa kula sheekaysanaya? marka waa qamaar waay. marka qamaarku qof markuu qamaaro uu mar lacag helo, haddana wuxuu isleeyahay hunguri daraa qabanaysa mar labaad inuu qamaaro rabaa. marka nimankan qamaarka waxuu malayaan hili life, war qamaarku la qamaarayo mar hadday idiin martay magaalada Muqdisho in lagaa dhigo duqa magaalada Muqdisho waa qamaarta. qamaarka hal mar ahuu guuleysta, laakiin qamaarka maalin kasta waa qamaaraya, ma soconayso. everydayna rabo inuu qamaaro oo siyaasadiisa dhantahaba qamaar iyo waxaan macquul ahayn iyo waxaan jirin, taas waxa waaye maskaxda biniaadamku ma shaqayso. maskaxda qamaarku ma shaqayse? qamaarku micnihiisu hal mar baa lagu guuleystaa, waana hal mar baa u guuleysan kartaa, laakiin maalin kasta qamaaran ciyaara. adoo xamar u dhalan baa lagaa dhigay duqa magaalada Muqdisho. okay, waa lagu dulqaatay maxamed dheera laga dhigay, waa loo dulqaatay, allah u naxariisto. waxaa laga dhigay rag badan baa laga dhigay, waxaa laga dhigay tarsan, waa loo dulqaatay. dadkii magaalada deganaa markay qabtaana waa qaylinaysay magaalada iska lahay, dadkii magaalada iska lahay markay naqdaana duqa magaalada Muqdisho waa qaylinaysay, markaas afka furanaysay, afkaad furanaysay maya. warniyo mooryaantu no qamaar, qofka raba inuu qamaar ku noolaado horta qofkaas qof waxaa la yaray khatar waay.
qofki doonaya inuu qamaar ku noolaado aan magaalada u dhalan oo mataqaana hal mar loo fuutiyey ama oo la siiyey bal nin dambuurata abgaala dhihi kara xamar anaa iska leh ninkaas waa nin mooryaana oo tuug ah aan dalka waxba ka ogeyn dadkan aqoonina u sheego waa islaha sheeganayna mase gawaa iyo celdheera ku laabto habar gidirna waxay ka imaatay guriceel iyo mataban iyo meesha la dhahayo baraxley gaalkacyo halkaasay ka imaadeen marka dadku waxaa la rabaa marti baa tahay marti idabla noqo marti baa ku tahay muqdisho dadkii muqdisho lahay baa duqa magaalada ka ahe adunka waxaa lagala rabaa inaad edab yeelatiin martida waxaa loogu talagalay guriga markaad imaato inaad geesaha fiirisataa looma baahno guriga markaad imaato adoo martiya inaad saan dhahdo saan dhahdo laguma ogola dembi waay laakiin nin martiyo iswaalayo nin martiyo dhahayo magaalada martida ku ah sheeganayo de taasi waxaa waaye dee martida waxaa waaye waa ninkii martida hayo mataqaana maridiis ku xaara waaye rag badanoo hadda kuwo badanoo habar gidira arkay oo ka doodayo maqaamka maqdisho xamar baa rabnaa inaa xuqbanay ku leeyihin wani adiga habar gidira tahaye taadaaba jiq ahe galmudugaa kala daasane galmudug bal hagaaji bal cadaado iyo dhuusamareeb iyo guriceel iyo baraxle isu keena horta wiilashaan waceyslana bal ceeldheer ka saara shabaabka bal waceyslahana bal ceeldheer ka saara dadka haysto oo shabaabka haysto ka saara magaalada ka imaateen waceyslow inta lacag iska arugisiin odagu ugu weyn cabdullahi geed jidoor bal magaaladiina bal dadka gunnimada lagu haya ka saara magaalada degradeen waceyslow ma rabaan ninkaa gurigiisa hagaajin qofka markuu feel yar yahay nolosha ka dhacay waxaa lagu gartaa guriga uu degan yahay ma hagaajinayo guriga kaloo rabaa inuu hagaajiyo waa qofka markuu siyaasadda aqoonu waayo qofka markuu waxba garanaynin waxaa lagu gartaa guriga uu degan yahay gurigiisa ma hagaajinayo wuxuu leeyay guryaha kale kuu wareegayaa markaasuu leeyay maxaan qabtaa maxaan suubiyaa nimankan rata abgaalka hirshabeelle ka imaadeen halkaa bay ka imaadeen jawhar iyo meelahaas bay ka imaadeen ma aadayaan halkaas ma wax kama qabanayaan halkan bay rabaan xamar bay rabaan inaad iska fadhiyaan nin guri uu lahay bay rabaan in la hagaajiyaan war haddii taliyaha ciidanka lagu magacaabo dabla haddii lagu magacaabo waa ina dhahdaa thank you dabla u yar dabla hadii lu dhaho ninka rata abgaal loo magacaabo ninka waxaysle ama ninka habar gidir waa inu dhahda thank you thank you waa ina dhahda thank you waa maasanta waa ina dhahdaa because realityga lagu sheegaa soomaaliya federaal ay qaadatay soomaaliya federaal bay qaadatay federaal waxa ladhaho federaal waan ku celcelinaynaa federaal bay qaadatay magaaladan muqdisho haddii qof wax ka naqanayo waa inuu ka naqdaa qofku wax buu dhalaa waa in runta laga sheegaa baash qof kale inuu haweysto duqa magaalada muqdisho anigu waaba kasoo horjeedaaba waa inuu qof wax buu dhala naqdaa nimankaa martida soomaalida uguma sokeeyaan rata abgaalkan qaylinayo abgaalnima sheeganayo abgaalnimo haddaad sheeganaysid johar baa addi abgaalnimo haddaad sheeganaysid celdheer baa addi kan sheeganayo hiraabnimadan haba gidir haweennimo sheeganayana ha aado meesha la dhahayo meeshuu ka imaaday oo ahayd dhuusamareeb ha aado ya marka waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmo dadka inay ka aqli badan yihin bay umalayaan marka bal waceyslaha aragta masaakiinta ah dadka inay ka aqli badan yihin bay umalayaan iyo habar gidirta dadka inay ka aqli waxay rabaan qofka gurigii isiga deganaay gurigooda waxaa waaye waa ku kala bixi waayeen guriga isiga deganaay wax waa ka qabo waaye laakiin guri kaloo rabaa inuu wax u qabto iyo meel kale buu doonaya inuu wax u qabto bcause gurigiisi waa lagu kala adkaan waaye gurigiisi waxwaa ka qabo waaye joor wax waa ka qabo waaye hirshabeel waxwaa ka qabo waaye xamar buu leeyay waxaan ka qabanaa waxbaan dhisaa war xamar dowlad baa ka jirto soomaaliya federaal bay qaadatay qof kastoo maantana joogo federaal in la qaato waa la wada ogyahay ee magaalada dadka iska leh muqdisho ha looga dambeeyo dowladda soomaaliya halan garab istaagaan leenahay ninkaa martida ahna waxaa waaye waxay la qaylinayaan intaasoo dhan waxaa waaye dekadda ceelmacaan ila boorkii dhihi jiray baladogle meelaha baa lagu lacagaystay marka waxay ka fikirayaan waxa la dhaho long term wax fog bay ka fikirayaan waxay ka fikirayaan canshuurta inay dhiibaan marka waxaan u sheegaynaa shacabka halo asalaamu calaykum soo dhawow soo dhawow gudoomiye soo dhawow brother waa ku salaamayaa caawa waxaan ka hadlaynay duqa magaalada muqdisho engineer liisow dad badan ayaa caynayo because qofka markuu sharaf leeyahay dad badanoo mooryaan baa iskaga dhegan dad badanoo qarandumisa iskaga dhegan bal caawa soo u aragtaa duqa magaalada muqdisho yariiso hambale hambale waa nin u qalma hadda ayay dowladda kala kacaysaa duqa magaalada yariiso nin u qalma waay waa nin degan dadka la macaambilo karo waa nin daniis og waa nin dadka wax u qabanayo waa nin wanaagsan ma fahamtay dad waxaaba joogo tarsan oo dadka lafaha ku celin jiro guryaha iyo waa dhulbixinta boosas online xataa meesha ka qaatayo yariiso waa lala yariiso nin wanaagsan waa nin hoosha kasoo bixi kara waa nin fiican waay ma fahamtay waa fahmay yariiso muuqafka maanta la magacaawa la baana yariiso camala waxaan ka bixi karo waan gartay laakiin dadka weli u qaylinaya mooryaan taabid u qaylinayo ninka la dhahay cabdiraxmaan cabdishakuur maa salaad nimanka mooryaanta weli qaylinayo
dadka taageersa macallada. Thaabit wuxuu ku fiican yahay oo inta xag oo inta iyo xagga naayaha isku keenta ciyaal xaafadeedka waa Thaabit. Ilaa xeelada islaam magacaama ahayn Thaabit inuu xildhibaan iska noqdo waa meel iska warwareego. Kuwa kalena waxaa waaye dadkan dad wax raba ma aha oo nabadda kasoo horjeeda waa laakiin Tijiriiso waa nin aad iyo aad wariiso ahaaday, waa nin xaalad Soomaali la socdo, waa nin arrimaha Soomaali u dhiga duleelo. Yuriiso waxyaalo badan buu ka bedelayaa, ma fahanta? Waan gartay. Yuriiso haddad dhulkas oo dowladda lahayd dhan buu soo celiyey, wuxuu sameeyey wadooyin horlo buu samaynayaa. Yuriiso waa nin dadaalaya, waxaan u hambalyeynaynaa inuu Ilaahay hore u sii wado Yuriiso. Dadka mucaaradku iska badan yahay, ma fahanta? Waan fahmay. Marka waxaa waaye qof kasta wadankiisu aada, laakiin Yuriiso wadanka Muqdisho maa magacaaba u baahnaa. Waan gartay. marka waa kaas qeran ku rajeynaya. Asalaamu calaykum. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qof kasto Soomaaliya federaal bay qaadatay, federaalka la wada qaatay waa inaan ogaanaa macnihiisa. Marka federaalnimadu maxay tahay? We have to inaan ognaa waa federaal muxuu yahay. Haddaan ogeyn federaal macnihiisu ama aan garanaynin federaalku wuxuu yahay, waa dhibaato. Dhibaatada marka in laga fogaado la rabaa. Dhibaatada waxaa laga fogaan karaa dadku inay wax fahmaan, dadku inay gartaan maanta adigu halkee leedahay, waxaa jirta wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Taas waa inaan kala saarnaa. Marka waxa la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay, waxa la wada leeyahay waxa waaye hawada Soomaaliya waa la wada leeyahay, qof kasto Soomaaliya iskale, dhulka Soomaaliga adiga qof kasto waa wada leeyahay. Laakiin deegaanka marka la fiiriyo waa la kala leeyahay. Magaalada Muqdisho markaad fiirisid waa Soomaali waa wada leedahay, laakiin waa la kala leeyahay. Dad kale in looga dambeeyo waayo oo loo magacaabo, laakiin wiil dambe oo ceeldheer ka imaaday ma haweysanayo iyo wiil dambe oo ka imaaday Jowhar in loo magacaabo habeenka xalo taga waayo. Taas waa hadda laga shaqeynaya waayo, waxa la wado taas waayo. In hadda kadib wiil dambe oo ceeldheer ka imaaday iyo wiil dambe oo ka imaaday Jowhar inaan loo magacaabin duqa magaalada Muqdisho waa ugu dhammaatay. Taas ha ku seexdo, ha ku soo kac kuna seexo. Qaladaadki dhacay horey waa dhaceen, qalad hore dhaca waa dhaceen, laakiin hadda kadib xaafadahaada u laabanaysaa. Dadka degan guryaha xaaraanta iyo heesto ma taqaanaa dhulalka dadka leeyahay beeraha oo kale, wax sii taagnaanaya ma ahan, waa temporary ku meel gaar. Dowladdana way dhaqaaqday. Marka intaan lagu imaan guryaha iskaga sii bax, intaan lagu imaan beeraha iskaga sii bax, taas baa sharaf ku ah. Baashaan waa dhammaatay. Waxay la dhihi jiray ma taqaanaa mooryaanima iyo dowladdan waa xoogaysatay, sistemkana kor buu u socdaa, wanaagana kor buu u socdaa. Taas waa inaan ogaanaa. taasi haddaan la ogeyn de waxaa waaye intiina badan waxaan u malaynayaa idaawanayso dad badan. Waxaa laga yaabaa qurbaha markuu burburkii Soomaaliya kadib dhashay ama markaasi ciyaal ahay, laakiin Soomaaliya say ahaa jirtay, taariikhdu waa la ogyahay say ahaa jirtay Soomaaliya. Qof kastana wuu garanaa Soomaaliya say ahaa jirtay. Marka waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno wanaagga, in aan ka sheekeyno waxyaalaha taagan iyo reyaalitiga. Haddaan laga sheekeyn reyaalitiga, de dad waxaan naqanaynaa been isku sheego. Soomaaliya maantana been waa hugudubtay. Been in laisku seexiyo, in been loo sheego dadka iska ilow. Ninkii Muqdisho isku dayo waraaq asoo ka haysan Yuriiso duqa magaalada Muqdisho, Yuriiso oda waraaq ka haysan isku dayday inaad shir ku qabato, gurigaaga lagugu imaanaya. Sadiq Joona waa joogaa gurigaaga lagugu imaana, waa lagu xiraya. Kuwa hadhow qayli doono ayay u taallaa. Shir been iyo mataqaan mudaharaad been iyo waa dhammaadeen. Waxaas waa tageen. Filinkaas waxaa waa filin dhammaada waaye. Yaan lagaa iibin mar dambe. Marka arrimaha noocaas yaan lagaa gadin. Marka shacabka waxaan u sheegayaa dadka dhahayo xamar waa la kala leeyahay oo sheeganayo ayagana xamar aan deganin oo sheeganayo oo martida ku ah oo ka imaaday Gurceel iyo Dhuuse Mareeb iyo Ceeldheer iyo Jowhar, waxaan leeyahay adinka lambar 1 marti ah, lambar 2 marti ah, lambar 3 marti ah. Marka meel adigu lahayn ha isiinin, meel adigu aan lahayn inaad sheegato dembi bay kugu tahay. Magaaladan waa la kala leeyahay. Marka waxa waaye waqtigii waxaa bilaabanaysa dadka ID baa loo qori doonaa. ID-gaada waxaa lagu qoraa inaad ka imaatay Ceeldheer iyo Masagawaa. ID-gaada waxaa lagu qori doonaa mar dhow inaad ka imaatay meesha dhahay Gurceel iyo Mataban iyo Dhuuse Mareeb. ID-gaada waxaa lagu qoraa Jowhar inaad ka imaatay. Markaasi se wax u sheeganaya. Marka ID baa imaan doonee shan sano kadib dadka ID baa loo qoraa Soomaaliya. ID-gaada lagu qoraa magaalada ka imaatay, maxaa markaas tala ku ah dadka? Marka ma saacada ku qabanay ya
ما عنده سرعات يا قيلو يا شيك انجل يا دار على سويوي يا متقى ناسان واي يا ما سرعه قيلي انت اسمك وين يا مرك هذا ربعشو وقت مات وقتي موري انا مدو وقت مات مرك وحنا نلاه هل لقى شقيه وناجي هل لقى شقيه دول النمدا هل لقى شقيه قرن كنوش كسونا وادو dadka aan ogoleen qarannimada isku soo dhawaato dadad waxa uu hayaa waa sugeysin mar dhaw in guriyaha lagu soo galo guriyaha lagu soo galaa guriyaha ay ku jirtiin waa lagu dhugo lagu maana guriga gudiisa kadibna waxa lagu leeyahay case-kan baa lagu heystaa soo bax maxkamadda ima case-ka mar guriga lagu maado waxa loo baahan yahay inaad si sharaf leh askari u raacdo laakiin hadaas u bisid aad ma aqoon xabad bilaawdo de xabad de bilaabato de waxa uu cross fire la xabad mar de bilaabato dambiga askari marka waxaan leenahay baashan qabiil waa dhamaaday qabiil wali wuxuu ku haray dadka degan eeldheer iyo gurceel iyo matabaan iyo meesha la hayo jowhar dadkaas wali sheegtay magaalada muqdisho qabiil baa ku haray mana inaad ka sheegtaan barbaan quudan jirin qoryo u garwaa ma fahanti marka dadku waa inay fahmaan dowladnimada kulligiin soo qoraa fifa qeerre u duceeya mudana xas cali qeerre dalka ninka iftiimiyo mudana xas cali qeerre dalkan ninkii nalka u shiday mudan xasaale qeyr waa aan u duceyno xukuumadan ay u jeediin corruption kala la dagaalamay waxyaalahan la qabtay iskamay imaan maskax bay ku imaatay maskax bay ku imaatay aqli bay ku imaatay marka dowladnimada barya ma ahan dad badan oo daawanayo iyo kuwa dambe dib iga daawan doona waxa laga yaabaa erayga dowlad ma yaqaanan marka dowlad macnaheedu maxaa waaye ariga dowlad maxay tahay marka la fasiro bal dowlad macnaheedu waxa waa cabsi waa dowladdu waa in laga baqaa inta badan soomaalida ma yaqaanan macnaha dowladda dowladdu waa in laga baqaa dowladdu markaad maqasho waa inaad ka cabsataa dowladda ninka tuuga waa inuu cararaa ninka qarandumiska waa inuu cararaa ariga dowlad markaad maqashi laakiin mooryaanta dowlad ma taqaanaba waa la baraa laakiin waa dad 72 sano wax dhacayay waa dad 72 sano wax shaftinay dowladnimada ma yaqaanaan marka waa in la baraa marka waa in laga dhaadhiciyaa madaxooda lagu shubaa waxa la dhaho dowladnimo madana xasan cali qeyrna programkaas u wadaa software programku wada qeyrna waxa waaye dadka inuu baro dowladda waxay tahay dowladda waxay tahay micnaheedu inaad tuuganimada joojiso waay qarandumiska inaad joojiso waay canshuurtina dhiibto waay waxaasoo dhan waxa waa lagu barayaa dowladnimada dadka laba sibaa loo baraa marka dowladnimada dadku markay wadanku dowlad intaasoo sare ahay markay dhalanayaan dowladnimadu waa yaqaanaan laakiin soomaaliya dowladnimadu maanta in waxay u baahan tahay loo baro physically waa in loo baraa si mataqaanaa physically in loo baro waay af soomaali kali loo sheego maan dowladda raaciyo dowladda la shaqeeyo ninka tuuga nin tuuga dadhaa dowladda soo raacma raacayo marka dowladnimadu dadku waa in la baraa xoogna lagu baraa sharciga ninka jabiyo waa inuu galaa cabsiga sharciga ninka jabiyo waa in la xiraa maxkamad la saaraa taasi baa la dhahaa dowlad marka anigu waxaan leeyahay shacabku u sheegaya haddaad ii weydiisiin dowladnimadu maxaa tahay erayga dowlad maxay tahay dowladd waa in laga baqaa aminsan aniga dowladdu waa in laga baqaa qeyro ka hor dadka may baqi jireen xamar joogo qeyro ka hor xamar ayaa cabsi jiray nin walba xurabu suubi jiraa mudane xasa cali qeyro ka hor mataqaanaa dowladdii ka horreeyay qeyro miyaa la baqi jiray lama baqi jirin hadda magaalada muqdisho 10 saaxiibnimo mare 9 saaxiibnimo mare 9 saaxiibnimo siyee saaxiibnimo mare muqdisho dhexdeeda maanta qof aa ka baqaysa malaha ma barya ku imaato marka in maanta muqdisho aad marto 9 saaxiibnimo iyo siyee saaxiibnimo ma barya ku imaato barya kuma imaan wixii tuugaya xabsiga ku jiraan waa la xirxiray kuwii kalena waxa waa waaqusteen marka dowladnimada waa taas dowladnimada la sheegaya taa wey in shacabku ay sharciga dhowraan in shacabku sharciga ay qadariyaan in shacabku ay sharciga soo dhaweeyaan marka anigu waxaan leeyahay shacabku u sheegaya dowladnimada lagu sheegaya waa taas kulligiin soo qoraa fifa qeerre fifa qeerre fifa qeerre aan ka shaqeyno wanaagga aan ka shaqeyno sistemka iyo dowladnimada haddii aan maanta dowladnimada laga shaqeynin anigu ma garanayo xilli laga shaqeynayo anigu ma aqaano xilli aan dhihi karno dowladnimo ayaa soo laabatay
dowladnimada maanta taagan waa in laga faa'iidaystaa. dowladnimada maanta ay dadku fahamsan yihiin waa inay gartaan maanta waxa loo taagan yahay. shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan u sheegayaa in maanta dowladnimadii ay dhalatay, in dowladnimadu ay mataqaanaa shaqaynayso, in dowladnimadu ay mataqaanaa meel fiican marayso. taasi waa inaan ogaanaa. marka waxaan u sheegayaa dadku inay wax fahmaan. fahamku waa laba nooc. fahamku waa laba nooc. marka waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan, ay wax gartaan, ay mataqaanaa ay fahmaan dowladnimadu waxay tahay. laakiin in layska qayliyo oo banaanka lays istaago, taas waa mooryaanimo. marka shacabku waxaan u sheegaa meel kastaa joogtiin, farxadda hala badiyo, farxadda hala badiyo. kulligiin soo qora FIFA qeyre, FIFA qeyre, kulligiin soo qora FIFA injineer yidisow, u duceeya duqa magaalada Muqdisho. waa nin aada wax badan u qabtay, waa nin yaqaano dowladnimada, waa nin markasta u taagnaay shacabka Soomaaliyeed inuu caawiyo. injineer yidisow waa markii taariikhi badan historigiisa, waa nin la garanayo oo markasta kasoo horjeeday mooryaanimada, waa kasoo horjeeday oo wuxuu kusoo horjeeday qarandumiski dhinac kasto, wareysayaashiisa meel kasto, youtube-ka adduunka dhan buu ku jiraa injineer yidisow. asoo kasoo horjeeday warrar, hogaamiye kooxeed dhan wuu kasoo horjeeday injineer yidisow. oo waa nin jecel dadku inay ku noolaadaan nabad, waa nin jecel dadku inay ku noolaadaan wanaag. qofka noocaas markaad aragto waa inaad garab istaagtaa, qofka noocaas markaad aragto waa inaad la shaqaysaa. laakiin nin jeebsiib anaga yaan la keenin, sida taabid oo kale jeebsiib de jeebsiib de waxa waaye dal laguma aamini karo. ninka iska gadanaya barxadaha iyo meelaha shacabka loogu talagalay, ninka iska iibsanayo, de dowladnimo meel kama soo galo qofkaasoo kale. marka kulligiin waxaan idin leeyahay soomaaliya asraacdo, barwaaqana ka shakayso. kulligiin waxaan idin leeyahay soo qora FIFA qeyre, FIFA qeyre, waan idin salaamayaa. habeenka idin wacnaado meel kastaa joogtiin adduunka dacaladiisa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. soomaaliya asraacdo, soomaaliya asraacdo, nabad iyo nolol. taageera dowladdiina, taageera mudane xasan cali qeyre, taageera mudane xasan cali qeyre, waa ninka keliya maanta iftiinka soomaaliya u shiday. dee wixii mataqaanaa oo xaq daraa iyo wixii xaq ah ninkii kala saaray xasan cali qeyre waa xaq daro. xaq daradii muqdisho ka jirtay waa la qabtay, meel baa la geliyey. dadkii waxaa la barayaa wadada xaq ahayd, wadada xaq ahayd baa la barayaa dadka. waana ujeedin ka sheekeeya arrintaas. u duceeya madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo, u duceeya madaxweyneyna. marka waxaan idin leeyahay waqtigii mooryaanta waa dhammaad. kulligiin soo qora FIFA qeyre, wanaagana ka shaqeeya, iskuna soo dhawaada, isku soo dhawaada. waqtigii tuugnimadii waa dhammaatay, filinkaas waa dhammaada idin leeyahay. yaa waan idin salaama meel kastaa joogtiin. waxaan idin leeyahay u duceeya qeyre markasto. qofkii gabar u dhalato, gabartii qofki gabar u dhalato ha u bixisa qeyre, qofka wiil ulisana qeyre ha u bixiyo. because qeyre waa magac qeyreysan waaye, magacan magac qeyre markaad maqasho magac lagu farxo waaye, qof mataqaana barakadiisa wata waaye, barakadii dhabarka ka saaran waaye. marka barakadaas aan garab istaagno, sharaftaas aan garab istaagno, shacabkayga taas baan u sheegayaa. marka waxaan idin leeyahay farxaddana badiya, farxaddana badiya. waana idin salaamayaa, salaamu calaykum.